بعير جدا يا ابو. وحالada dhabta ah ee maanta ka jirta magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo wali la daala dhacayso dhibaatooyin ka soo gaartay qarxi weyna ee shala ka dhaca magaaladaas. Al-Shabaabna way ku dhirrawayeen inay sheegtaan musiibadii ay ka geysteen Baladweyne. Waxaan eegayna wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada madaxda gobolkaasi. وركي جدا بيه عن منطقة اللي إنه مجال هذا بلده وإنه حرمته قبل كهيرة أن أيها وحى يسوريني يعني إنه كرلين ترضى دمشق يكون ده وعيه ده وهو حيل ذو كسو قرت وركي عصلا وشلاي جل كده بكده عي مجال هذا بلده وإنه حرمته قبل كهيرة ترضى دمشق أيها كرو رافتي شن إلا بعتنقف وعنا وركو شيء يعني إن ترضى ده وعيه سو كلي أدو كرلين حاليا مجال هذا مغتشي وحلا سو قرسي قارك مثل ده وعيه عصلا قرحة سيد بعتدو كسو قرت وحنا لقط ضبي بيا إذا بيتعلق ذو كيا لمجال هذا مغتشي ساكنة وحاق قرية دومي هوستو ده إيا سيدو كاله مقالة ده ميلاكا ميدا لغاها لميدا تورله تاسو صوتي انترادة ده مشادو اي كرو رافتو إلا شان إلا باعتان قف حالك اي حالة يهيد شان إيا طوبان قف ميدا دكا قار إياقو إسقابا أيال لهالي حالك ميلاها قارنا لغا سو ساري هلبو إيا عداد قو قو أي أو داد سو ماليهد أو أي دباتيكا سو قارتي وير كيشا لكا داعي مقالة داسي ولي وحالة سو ساري ميدا تورله وحانا لهالي jir bina aadan oo go'ay oo meel qaar ku jira taasoo walaac xoog leh dadku ku abuurtay ah in tirada dhimashadu ay aad u sii korarto qaar ka dhaawacyada ah ee isbitaalada Baladweyne yaala ayaa soo hagaagay xaaladooda caafimaad qaar kudna way culus yihiin waxa laga yaabaa in maanta mar kale diyaarad ka baxdo Muqdisho ay halkaas dhaawacyo ka soo qaado gurmad xoog leh ayaa socda dhalinyaro is xilqaantay ayaa baadi goobaya dad wali maqan oo la baadi goobayo oo aan nool ee geeri lagu hayn magaalada gudaheed waxaa lagu arkayaa qoysas badan oo ayagana baadi goobaya dadkooda oo maqan oo aysan ogeyn in dhinteen in dhaawacmeen iyo in ay ku jiraan ismaashii burburay waxaan la hadlay qof ka mid ah dhalinyarada gurmadka ka wada Baladweyne bismillaahir rahmaan rahiim waa maasinta TV SWL TV walaalkii xuseen oo dhimashada maanta iyo shalay iyo maanta dhimashadu ilaa tiro soddon iyo wax ka sii badan ay cagaagay haysa tiro soddon cid haysa tiro kooban ma lahan ma jiraan waxyaalaha dhibaatada kamid waxa kamid gurmad waxa la yiraahdo magaalada kama jiraan anagoo dhalinyaro isla xana ila hadda oo kulli gurmahayno oo hay'ada kamid maamulka gobolka waxa dhimasho iyo dhaawac dadka ila hadda dadku ku maqay wulu raasaya oo kulli wulu dhisay oo ku yaalo ila hadda lama ogaan doono in ka sii qoto soo sagal laakiin gaawacayna qaybta maamulka gobolka xaal soo gaad buu amarsada gurmad internet ma waxa jira dad aan lahayn in nolol ee geeri oo aad raadinaysan mise waxa dadad ogtiin inay dhinteen aan raadinaysan dadana nolol ee geeri dad badan oo dadkoodi leeyahay la joogo oo ila hadda aan lagu ogeyn qofba qofa ka maqan ila hadda nolol kuma aysa geeri kuma aysa ila hadda waxa jira mid hor la soo saarnay tira ila ka saddex qof oo amalay hilbo aan soo arurnay inaha laba qof oo diin saddex qof oo aan ku qayaasnay hilbiyo hadda meel isku geeyney ma jiraan ila hadda wax duugo ama cid aan la xiriirno oo dadka ama hadda ilbiga ila hadda banaankeen saacadda kula hadlay aan dul taagan ee meesha goobayn maxaa idinku ugu dara marka idinka aad rabtin in idinka la caawiyo dhalinyar ahaan waxaan laga caawinaa inaan wax nala qabto gurmada u baahanahay ha noqoto mid dadka lagu sabato bixin lagu badbaadinayo guriga hadda meesha ka dunsan waxaa soo tagalay inaan dadka lagu dambeeyaan caafimaad ahaan magaalada ama jirta isbitaalkii hore looga qarxayay isbitaal oo ku filan oo caafimaad daawo ku filan ama qof walba caafimaad ku filan oo ka hela ma jirto gurmad ayo nooc oo dadkan waxa weeyaan ilaa 400 oo guri ka badan ku baabacday oo meesha ku baxday marka dadkoodi barakacan ee kuulka banaanka daadsiin nasiibadu ma aha nasiibo gemasho inta wixii ka tawaba gintayne wixii noolaa badbaadin iyo wixii cunaan iyo wixii meel degan aanay wali haysan maxaa ka jira maanta Baladweyne marka sawir noocii ayaad ka bixin kartaa dareenka dadka iyo xaaladda magaalada ay ku jirto qofkii aan ogeyn ama aan tagin sidee ugu sawiri kartaa magaalada waa noocii xaaladeed isena waa dareema kartaa waa xanuun badan tahay magaalada maanta waxa ka jira dad saac maalmo kor ama saacada kor isku ayna dambeyso hadda hilbuhu la raadinayo waxa dareema kartaa dhibaatada hooyada hooyni ilmo yar yar oo caruur ama macal simil kooda macal hooyadood macal ayaga lagu aasay simil dhamo shan qof oo ka kulmay laba qofood ka badbaaday inta kalena meesha ku burburtay ma garan laakiin iyo magaalada sawirka maanta laga bixinaa maalin murugay noo tahay maalin aanan waxaanu tahay maalin maalmaha xusuusta inay qalbigayna gaguul karin
ayadaha samafalka maamulka heer heer madaxweyne heer xukuumadda inta ka gaxaysaba gurmad waa dadka reer balweyne maanta waxay u baahan yihiin gurmad gurmad ay u baahan yihiin hiil ay u baahan yihiin waa mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan intay nagu soo noqonayso waxaa ka jirta marka dhibaatadan haysata waxaa u baahanahay ilaa hadda dowladdu ma jiraan cid baaritaan raxa saf rasmiga ku samaysay wixii meeshaa ka gacan meesha ka yimideen ma jiraa cid dabagal ku samaysay dhimashada ilaa hadda taagan ee dhibaatada ka jirta ilaa hadda ma haysano wax gurmad aan ama dowlad ka sugay ma aa ka sugayno ilaa hadda aan dowladda gacan ka sugayno ma hayn waa maasanta walaal Alla idiin fudayo Allana ha idiin dhab yaray adaa mudan walaal dhinaca kale dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka gaabsadeen oo aysan ilaa waqtigan sheeganin ama aysan ka hadlin weerarkii shalay ka dhacay magaaladaasi Al-Shabaab sida caadiga ah waxa ay sheegtaan musiibooyinka iyo dhibaatooyinka ay geystaan laakiin markan waxaa la wariinayaa in kooxdu ay gudaha isku qilaasan tahay sheegashada qarax la og yahay in ayagu ay geysteen oo baladweyne ka dhacay bogagga iyo websaydyada Al-Shabaab ay wararka ku baahiyaan ilaa waqtigan laguma qorin dhibaatadii shalay baladweyne waxayna doonayaan inay ka gaabsadaan oo aysan sheeganin dhexdooda ayaana khilaaf ka jira sida ay ila ku amaanka ah ay sheegeen laakiin haddii ay sheegtaan iyo haddii aysan sheeganba shaki kuma jiro qarxi baladweyne ka dhacay in Al-Shabaab ay fuliyeen waxaana markasta dadka deegaanka ahi Al-Shabaab ay ka aaminsan yihiin inay ka shaqeynayaan si dadkaasi ay u xasuuqi lahaayeen amaba ay dadkaasi u baabi'in lahaayeen sababtoo ah baladweyne iyo qaar ka mid a gobolka Hiiraan deegaanadiisa Al-Shabaab waa lagala dagaalamay beelaha qaar dagaal culus ayay la galeen ilaa dhulkooda ay ka saareen waxaana ayagii Al-Shabaab ka dhexeeya cadaawad taas oo qarxan iyo in ka badanba ay filan karaan saraakiisha ammaanka ee baladweyne waa la xiriiray sidoo kale waxay sheegeen ilaa hadda inaysan la xaqiijinin ama aysan ogaanin gaari la qabtay shalay oo xaalad baraha bulshada lagu baahiyay in wax kuran ay qarax yihiin baarisna ay ku socoto marka ugu dambeysa oo la ogaadana faahfaahin ay ka bixin doonaan saddexdii nin ee la socotay ayaa la hayaa wararkaas ayaa maanta ugu waaweyn Hiiraan wax warar ku soo kordha wararkeena barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa hadii Allah uu dileedmo Marian maxaa rabtaa haye waa bilaabata ma diyaar baa raashinka maba karin macbuudko maxaad ka wadaa maba lay jeclee ee fasir ma rabtidno haddaan ku fahmay marwa fatilati center waa rumaynta riyadeenna kuma garan marwa waa xarunta kaliya ee ka dhabayn karta riyadeenna afkaaga caana qabow lagu qabay